madax dhaqameedkan markii ay soo gaadheen deegaanka Halley ee duuleedka caasimadda Hargeysa waxa halkaas si diiran ugu gacan qaaday madax dhaqameedka iyo sidoo kale masuuliyiintii halkaas ku soo dhaweeyay waxana ugu horeyntii halkaas eray soo dhaweeyna ka soo jeediyay salaadiin iyo masuuliyiin kala duwan ilaa saaka waxaanu halkan u taagneen oo nabadka u taagneen oo jamhuuriyadda Soomaaliland golayaasheedii qaranka madax dhaqameedkeedii wax garadkeedii odayaasheedii dhalinyaradeedii ay halkaas idinku sugayeen kalgacayl iyo muhiimiyad sharaf ay u qabaan walaalahooda maanta ku soo beegan caasimadda Soomaaliland maanta alxamdulillaahi rabbil caalamiin mar hadii ilaahay halkaas isku keenay waxaan idinku soo dhaweynaynaa maskax furan waxaan idinku soo dhaweynaynaa sharaf waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan ku soo dhawaada gobolkii Maroodi Jeex aniga ku hadlaya afka gobolka waxaan idinku soo dhaweynaynaa salaan kaliya laaba iyo qalbi furan dhammaan madax dhaqameedka iyo wafdiga halkan maraya ee ka socda sanaag bari waxaan idinku soo dhaweynaynaa salaan kaliya laaba waxa timaadeen dalkiinii oo laydinka jecel yahay oo aad iyo aad ay noo farax gal nusaa uqaal bay soo dhaweysay salaadintii bay soo dhaweysay boqoradii bay soo dhaweeyay dawladdii Soomaaliland wasiirada intii idin la socday mooyaana wasiiradii kale idin la socday waxaa halkan jooga guddoomiye xubinta golaha guurtiga ragga hawshiinna gacanta ku hayay iminkana soo dhaweyntiinni ka soo qayb galay aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa aad baa laydin soo dhaweynayaa dadka aad bay u farax geliseen dalkiinni iyo dadkiinni baa joogtaan arrimihiisi iyo hawlihiisi iyo wixiisana marka la farageliyo talooyinkiisa ka mid tihiin oo talooyinka idin ka soo dhiibaysaan waftiga hoggaaminaya oo maanta halka ku sugan waxaan u malaynayaa hawlihii xadkuna inay iska soo dhammaadeen taasi waxay caddaynaysaa oo ay markhaanti u tahay oo maragmadoonto u tahay in dadka Soomaaliland meel ay joogaanba ay maanta jamcaha is haystaan min bari ilaa galbeed haddii la oran jiray qolaa maqan iyo kanaa maqan arrintaasi maanta waa dhammaatay haddiise hadda mas-uuliyiin ka midiba ay beesha maqan yihiin oo yana muhiima wax dhiba mala walaalahooda u wakiila dankooda waxaa halkaasi soo dhaweynta loo sameeyey ka mahadnaqay salaadiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka ka soo kicitimay deegaanada gobolka Sanaag ee maanta lagu soo dhaweeyey duuleedka magaalada Hargeysa waxaa mahadle ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo nagu soo gaarsiiyey caasimadda Soomaaliland safar dheer dabadeed maalintii saddexaad aanu safarnahay waxaanu ka soo bilownay Saraar haddana aanu ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo ku nimi caasimadda Soomaaliland waxaanu mahadcelin ballaaran idinka soo jeedinaynaa sidaan meelihii aanu soo marayba aanu uga mahadcelinaynay mahadcelin ballaaran baanu idinka soo jeedinaynaa soo dhaweynta wanaagsan ee aad noo samayseen gobolku maanta waa nabadgelyo annaga qoladeenna badan ka timi dabcan waxay nooga soo bilaabatay soo dhaweynta magaalada Yube oo ay ciidanka qaranku ku sugan yihiin ceergaabaa noo xigtay hadda inta kalena waxaanu ka wada mid ahayn isimada kalena ka wada mid ahayn insha allah waxaan rajaynayaa nabadda iyo wanaagga iyo baraarka iyo khayrka gobolka yaala hadda insha allah bin laal kariim xoojintiisiin aanan u socono aanu dhibaatkiisii aanu nahay aniga suldaan maxamed ka soko waxa igu wanqalan suldaanka nabadda nabadduna waa waxa aynu maanta meesha u wada joogno waa tan aynu isugu nimi waa tan inoo fududaysay intaasoo heer qaran iyo isma ah hadda iyagoo bilaabulaana inay halka Hargeysa madaxeedada ay isugu yimaadaan salaanka bacdi waxay la tahay halka waa qorax saako dhan baa la taagnaa waa war waa dhammayaa mar haddaanu nabadgelyo ilaahay keena isugu keenay waxaynu leenahay ilaahay wixii sharin ahay naga nabadgeliyo wixii khayrana allah inoo furo ummadda soomaaliya maslaxad khayr allah dhex dhigo maxamed kosari farxay yuusuf kaaxnuugta telefishinka caalamiga star tv hargeysa